maamulka isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Pai ayaa lagu doonsiiyay deeq dawo ah oo shirkadda Hormuud Telecom ay ugu talagashay in lagu baxnaaniyo dadka bukaanada ah ee ku jira isbitaalka magaalada Baydhabo. Waxaana lagu soo warramayaa in muddooyinkii la soo dhaafay isbitaalka la keenayay dad ah uu soo ritay cudurka shuban-biyoodka. Wariyaha Siraaj Sheekh Isaaq ayaa magaalada Baydhabo ka soo diray warbixintan. xilli abaaraha ka jira deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ay ka dilaaceen cuduro aad u fara badan oo ugu horreeya shuban-biyoodka, islamarkaasina cisbitaalka gobolka Bay maalmihii ugu dambeeyey la soo gaarsiinayay bukaano soo helelay cudurka shuban-biyoodka, ayaa waxaa markii ugu horreysay deeq dawo ah soo gaarsiiyey cisbitaalka gobolka Bay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom laanteeda Baydhabo. dawadan oo ka koobneyd noocyo kala duwan ayaa shirkaddu waxay ku wareejisay maamulka cisbitaalka gobolka Bay, iyadoona goobta dawada lagu wareejinayay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo weliba duqa degmada Baydhabo. Abbaas Shariif iyo Maxamed Maxamuud oo iyagu ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey inta nooc ay ka kooban tahay dawadan maanta ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka gobolka Bay. labaa farinti oo yar siin kutaa badan daawada geek isbitaalka Baydhabo ku wareejinaysa shirkadda isgaarsiinta Baydhabo ORS oo 1600 habe, Ringer solution oo 4800 habe, Metronidazole solution oo 2000 habe, Canola sidii nooc ah 1600 habe, Doxylin oo 200 habe, Ethambutolin oo 200 habe, Ethambutolin tablet oo 100 habe, daawada oo matagjoojinta oo 200 habe, nafamisiliin b oo 168 habe, golofis oo 30 habe, iv oo 300 habe, isharoot oo 100 habe. intaasina inkubadana way rajaynayaan adana maalmaha dhow inteeduna adana kordhin isbitaalka oo maalin oo saacad ku warqab doona. agaasimaha isbitaalka gobolka Bay Cabdifataax Xaashi Sagaashoos oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dawadan xilligii loo baahnaa ay soo gaarsiisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. waxaa u mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka ee shirkadda Hormuud qaybteeda Baydhabo, iyo waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wariyayaasha noocyada kala duwan, shaqaalaha isbitaalka, dhaqaatiirta, bulshada kale oo maanta ka qayb qaadanaya. aynu u jeedaan markhaatiin ay ka yihiin in shirkadda Hormuud maanta isbitaalka ugu deeqday daawooyin oo loo baahnaa waqtigeedan ay ku soo beegtay, daawooyinkaas oo ah daawooyin aad ugu muhiimsan waqti xaadirkan ee isbitaalka Baydhabo oo lagula tacaalaya kiisaskii AWD-ga ahaa amaba dadka shubanka soo ridaday. anigoo ku hadlayo magaca agaasimaha isbitaalka waan ku faraxsanahay. waxaan oran karaa shirkadda Hormuud maanta keli ma ahan in wax maanta isbitaalka ay ku soo wareejiso. duqa degmada Baydhabo mudane Cabdullaahi Cali Watiin oo goobta ka hadlay ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ku amaanay sida ay u garab taagan tahay cisbitaalka gobolka Bay. waxaa sidoo kale gudoomiyaha uu ka codsaday shirkadaha kale ee ka howlgala deegaanada koonfur galbeed inay ku daydaan Hormuud Telecom. marka may boomay raabisa insha allah shirkadda Hormuud eedan ka mahadnaqaana jawaabtiha kabiidi iyo daawadii isbitaalka deersidi mayla waqtigii lambaahnaay oo munaasab ka haya may buu ahaa sheentii ilaahayna aakhiriyo iyo adduunmay buu ajari xasanaad kasii badulsha khayr qaba may buu ahaa ilaahaysi. marka jawaab shirkadaha kale oo maarna Hormuud nimada yoon mayn sheegana iyo maarna walaalash dadka oo Hormuud ka daydano maraas walyoona tabarti faleebli haatii maraas daawuli haatii may buu isbitaalka iyo deersiyan. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya magaalada Baydhabo.